barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay hay'adda qaramada midoobay ee qaabilsan qaxootiga iyo video ay uga hadlaysay qaxootiga Soomaaliyeed ee ku tabaaleysan wilaadka magaaladaas xamar maraakiibta caalamiga ee marankoodii badweynta hindiya oo u tababaranay sidii ay isaga dhicin lahaayeen burcad badeedda gabar Soomaaliyeed oo soo weeraray nin dad qala ah waraysiga aanan ka qaadnay maamulaha ismihi gubtay wararkii ugu dambeeyey iyo videoga toddobaadka oo ah wiil shinjira oo idinka yaabin doona ma ogtahay oday Soomaaliyeed oo jira 112 sano inuu guursaday toddobaadkan gabadh jirta 17 sano oo qura odaygana magaciisa la yiraahdo Axmed Maxamed Dhoore ayaa waxa u dhashay sanadka markuu ahaa 1897 Axmed ayaa xaaskiisa cusub waxa la yiraahdaa Safiya Cabdulle waxa uu yiri Axmed weligay iyo Allahay ayaan waxa kuriyoonay inaan gabartaan oo kale guursado mar wax la weydiiyey Axmed sababaha uu ku guursaday gabadhan wuxuu yiri ma khasbin xaaladeeda ayaan waxaan uga dhaadhicay jacaylka aan iyada u qabo weyn aga yeeshay waxaan u bilaabanaysa waata daawadeel waxa ku soo dhawaatan wargelin barnaamijka mar walba Ilaahay ka bariya in wadankeenni uu nabad ku soo celiyo iyo sidii way waayo ciyaalku inaan cad tabakaayinka uga gadan jiray arana halayle halle wadaw ma qadara waata